xogayaa dawladda hoose magaalada Ceer Gaabo Saciid Cumar Caabi oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay ee xafiiskiisa magaalada Ceer Gaabo ayaa waxa uu ka hadlay xilli roobaadkan lagu jiro isagoona bulshada magaalada Ceer Gaabo uga digay inay biyaha hor qulqulaya ay ku daraan qashinka waxana uu xogayuu bulshadaasi ugu baaqay in ay la sugaan baabuurta loogu talagalay ee dawladda hoose galay dadweynaha aanu sheegaynaa inaynu ku jirno xilli roobaadkii dadaal fara badan bay dawladda hoose ku bixinaysaa sidii bilicda magaalada iyo nadaafadeeda kor loogu qaadi lahaa sidii loo ilaalin lahaa fayo dhowrka magaalada iyo badqabkeeda runtii waxaa dhibaatada koowaad ah oo dadkii ay had iyo jeer caadaysteen in marka roobku do-o ay biyaha soo raaciyaan waxyaabaha qashinka ee hadhaaga ee guriga yaalla taasina ay keento inay bilicdii magaalada wax u dhinto qodobkaasina qodob wanaagsan dee maaha caafimaadkuna waa wax loo baahan yahay oo bulshadu haddaanay caafimaadkeedu liito dee horumar gaadhi mayso marka waxaan leenahay waa in arrinkaa laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo in biyaha la soo raaciyo qashinka waayo maalin walba magaalada gaadiid iyo shaqaale voluntariya baa ka shaqeeya oo dawladda hoose maalgeliso guri guri baa loo maraa oo lasoo hortaagaa xilliga aada leedahay inaad la sugto waqtigaaga ood gaariga sugto ood iska saarto oo aanad ku dhibin dadka dariska ah Saciid Cumar Caabi xogayaa dawladda hoose magaalada Ceer Gaabo oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu bulshada magaalada Ceer Gaabo ugu baaqay geesta kale in ay ilaaliyaan laamiga isla markaasina ay furaan goobaha ay biyuhu marayaan magaalada wadooyinka laamiga ee bilicdasan ee la sameeyey waxaad arkaysaa dadku majority iyagu oo aan hortooda hagaajinayn oo waxyaabihii aan wanaagsanayn ku sayraya oo ku qubaya dadkaana waxaanu leenahay dhulka iyo wadadu waa danteenii waa waxaynu intaba u ordaynaa waa waxaynu bilicda magaaladu aynu had iyo jeer ka shaqeynaynaa aynu wada ilaalino shacab oo bilicda magaalada oo ha laga daayo biyaha lagu sayrayo laamiga oo lagu qubayo tan kale meelaha biyaha saaqiyadaha ay biyuhu maraan ee daraneejiyada ah waxaan u sheegaynaa dadweynaha guri walba hortiisa biyaha intay marayaan ee saaqiyada inuu furo oo uu hagaajiyo si aanay wax biyahaasi u ceyriyin waxna u yeelin wadada gabagabadii xogayaa dawladda hoose magaalada Ceer Gaabo waxa uu ka hadlay qorshayaasha dawladda hoose ee sanadkani isagoona sheegay inay dhowaan furi doonaan dhismayaal cusub oo ay ka dhiseen sariibada magaalada Ceer Gaabo qorshayaal badan baa sanadka kulley noogu jira qorshaha waxna waa qabsoomeen kuwo kalena insha allah waxaan rajeynayaa inay noo qabsoomaan waxaa haddeer gebagebo ku dhow oo soconaya oo aanu rajeynaynaa inay gebagaboobaan haddii ilaahay yiraahdo bakhaaradan sareebadda ee aanu ugu talagalay bulshada dadweynaha ah inay ku ganacsadaan oo ay kaga raystaan dhibaatooyinka jira ee soo maray waxaanu leenahay bakhaaradii waa gebagebo shaqadoodina waa socotaa dhaqsana waxaanu rajeynaynaa haddii ilaahay yiraahdo bisha dambe in xadhigga laga jaro oo la furo cid kasta oo markaa danaynaysa ama doonaysa inay hawsha ka qayb qaadato oo ku ganacsato waxa weeyaan xilliga ayay soo xaadir doontaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceer Gaabo.